xabsigu waa goobo ay dambiilayaashu ku qaataan waqtiyo waafaqsan cuquubooyinka ay geystaan. Waa goobo cadaaladeed oo dambiile kasta lagu marsiiyo idankiisa, iyadoo ay isla markaana ay waajib tahay in la dhowro xuquuqdiisa. Hase ahaatee, waxaa jira xabsiyo aad uga dugan xabsiyada kale aynu naqaan, kuwaasi oo qofkii arka ay ku adag tahay inuu kala saaro inay yihiin xabsi iyo inay yihiin huteello. Haddaba, barnaamijkeenna maanta ayaa waxaynu ku soo qaadan doonnaa shan xabsi oo ka mid ah xabsiyadaasi la yaabka ah. Ee daawasho wacan barnaamijka dhammaystiran. Wixinow channelka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir. Xabsiga Aranjuez ee ku yaalla dalka Spain. Haddii aad jeceshahay inaad dambiye samayso, misena aad ogtahay in xabsi lagu dhigi doono, sidaasi ay tahayna aadan ka maarmayn ehelkaaga, qaraabadaada iyo caruurtaada, dalka Spain tag waxaa laga yaabaa in lagugu xidho goob aad u bogto nolosheeda. Xabsigan ayaa waxaa la yidhaahdaa waa mid saaxiib dhow la ah qoysaska, iyadoo aabbayaasha xabsigaasi ku xidhan loo ogol yahay inay caruurtooda habeenkii waqtiga la qaataan, iyadoo aysan caruurtiisu marnaba dareemayn inuu xabsi ku jiro. Maqsinada uu xabsigan ka kooban yahay ayaa sidoo kale maqsinada waxaa u dheer inay dhex yaallaan aalado khaas ah oo caruurtu inay dhex seexdaan loogu talagalay. Intaasi caruurta waxaa u dheer inay u dhex yaallaan waxyaabo ay ku ciyaaraan. Balse waxa aad maskaxda ku haysataa inay dalka Spain ku yaallaan xabsiyo haddii aad soo gasho aad ka qoomamayn doonto, marka ha ku soo degdegin intuu xabsigani ku soo jiito. Xabsiga maxkamadda guud. Xabsigan ayaa qof waliba oo lagu soo xidho waxaa la dejiyaa hal maqsin oo u gaar ah oo suuli u gaar ah leh oo madbakhiisii wata. Intaasi waxaa u dheer, qof waliba waxaa maqsinkiisa u dhex yaalla TV, arrinkaasi oo ka dhigaya inuu xabsigani ka nolol fiican yahay huteello badan oo caalamka ku yaal. Sidoo kale, xabsigan ayaa waxa aad ka heli kartaa howlal khaas ah oo lagu talagalay dhinaca jimicsiga iyo jirdiska, iyo sidoo kale meelo khaas ah oo lagu talagalay in lagu ciyaaro kubadda gacanta. Xabsiga Otago. Xabsigan ayaa waxa uu ku caan yahay magaca Milton Hilton, marka loo eego isku ekaashiyaha cajiibka ah ee ka dhexeeya isaga iyo hoteelka loo yaqaano Hilton. Xabsigani oo ku yaalla waddanka New Zealand ayaa iyadoo aad loo adkeeyey misena ay ku wareegsan yihiin silig, ayaa haddana marka loo dhaadhaco gudaha nolosha ee xabsigan, waxaa lagu arkayaa waxyaabo cajiib ah oo aan inta badan lagu arkin xabsiyada kale. Xabsigan ayaa qofkii booqda waxa uu u malaynayaa inuu yahay goob dalxiis oo loogu talagalay in dalxiis loo yimaado, hase ahaatee aan ahayn xabsi, iyada oo sababtuna ay tahay in maxaabiista la siiyo xorriyad aad u ballaadhan oo aysan marnaba suurtagal ahayn inay maxaabiistu ka helaan xabsiyada kale, iyada oo maxaabiista faraha laga saaro furayaasha maqsinada ay degan yihiin. Xabsigan ayaa sidoo kale waxaana joogin haba yaraatee ilaaliye hubaysan, iyada oo maxaabiista la ogol yahay inay iska soo ciyaaraan ciyaarta tenniska, sidoo kalena ay iska tagaan xeebta oo soo kaluumaystaan. Inta badan maxaabiista xabsigan lagu soo xidho ayaa waxay u badan yihiin kuwa ay dembiyadoodu la xidhiidhaan dhinaca diilka, xadgudubyo dhinaca hubka ah, ambaba se ay geysteen dembiyo xunxun oo naxariis darro ah. Xabsiga Halden. Xabsigan oo ku yaalla dalka Norway ayaa waxa uu ka mid yahay xabsiyada ugu horreeya ay maxaabiistu ka helaan raalligelin iyo wax waliba ay u baahan yihiin, iyada oo maxbuus kasta la siiyo waxyaabo kasta oo raaxo ah oo naftiisu u baahan tahay. Waxaa la siiyaa qofkii maqsin khaas u ah maqsinkaasi ay u dhex yaallaan sariir, TV, daaqado uu ka laydhsado, xafiis u gaar ah, suuli u gaar ah, talaagad amba qaboojiso yar oo u gaar ah, sidoo kale waxa maxbuuska guriga yar ugu dhex yaalla madbakh u khaas ah uu cuntada iyo waxa u baahan yahay ku karsado. Sidoo kale waxa uu dheer qalab muusiga ah oo lagu talagalay inuu maxbuusku marka u baahdo isticmaalo. Sidoo kale maxbuusku waxa uu xabsigan ka helayaa goobo jimicsi ah, goobo uu geem ku ciyaaro, istuudiyo uu heesaha ku duubo, iyadoo ay dad badan yidhaahdaan goobtani waxa ayba ka fiican tahay oo ka nolol fiican tahay hoteelada waaweyn ee qaaliga ah, iyada oo ay weliba ilaalayaasha kale badhkoodu ay yihiin dumar. Xabsiga Soman Leina. Xabsigani waa xabsiga keliya ay maxaabiistu helaan xorriyadda ugu ballaadhan, iyadoo uusan xabsigan haba yaraatee uusan lahayn albaabo dibadeed oo xidhan, iyada oo dadka xabsigaasi ku jira loo ogol yahay inay maxaabiista kale kula noolaadaan qolal ay isla wadaagayaan, iyada oo sidoo kale maxaabiista loo ogol yahay inay shaqaystaan oo ay qabtaan shaqooyinka dhiska guryaha, iyada oo ay maxaabiistu u soo dhisaan guryaha magaaladaasi ku yaalla, shaqadooda markay dhammaystaanna ay ku soo laabtaan xabsigoodii. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiinna. Haddii uu fiidiyogu ku qanciyey, ha hilmaamin inaad like saartid, siina sheer garaysid, ood la wadaagtid asxaabtaada. Intaynu barnaamijyada dambe isugu iman doonnaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wixinow channelka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.